madaxweynaha Puntland ayaa sheegay inaysan jirin cid hor istaagi karta qabashada doorashooyinka qof iyo cod, iyadoo weli khilaafka uu ka taagan yahay arrimaha doorashooyinka ee qof iyo cod ee deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Ayaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani waxa uu sheegay in doorashooyinka waqtiga loogu talagalay ay ku dhici doonaan. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani oo booqasho ku maray deegaano ka tirsan gobolka Bari ayaa waxa uu sheegay in Puntland ay xilligan ay ku tallaabsatay horumar ballaaran, isla markaana muddo 10 sano kadib ay qabsan doonaan doorashooyin qof iyo cod ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in Puntland ay qabsan doonto doorashooyinka qof iyo cod, mana jiri doonta, ayuu yiri, cid hor istaagi karta. Doorashooyinka qof iyo cod ayaa loo ballansan yahay 25-ka bishan oo ay ka bilowdaan deegaanada Puntland. Hase yeeshee, waxaa si weyn doorashooyinkaasi uga soo horjeeda siyaasiinta mucaaradka Puntland. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada, oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in 3 jeer ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.